سعدي عرب محمد وقبر كميدا عيدان كبولس كصوماليات غارة هانكو ولو يقانو بان بيدا سعدية وحيكون الله تقبل كبنادر غارة هاندق مدى حمر تشب سعدية وحبر شادي دي كدي وحايك من نقطة عيدان كبولس كإيدو وهامي قيدي مادام أبهد الله أون حارستاء وكمدها إسلا عيدان كغارة هانكو بان بيدا waxaan ku booqday gurigooda si aan xog dheeraada uga helo Saacadiya oo la ii sheegay inay tahay gabadh Haldoor ah waxaan ugu horeeyay weydiiyey bal inay taariikhdeeda wax yar nooga taabato waxaan dhameeyay dugsiga Qur'aanka 2016 iskoolkan kale waxaan dhameeyay 2017 kadib 2017 markaa dhameeyay kadib koleyba 2012 waan guursaday oo gabadhaan aan dhalay waad shan sano si mareeso kadib markaa dhalay waxaan ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed qasatan kooxda baanta booliska Soomaaliyeed waxaan ka ahay kooxda baanta booliska xidigle oo sargaalad ah waxaan hooshid ee tahay aan ku shaqo leeyahay xirfada oo usha mansiyeeriga oo hagaayso ciidanka baanbeeda booliska Soomaaliyeed kule biyaranteeda in waan jeclaa inaan ka tirsanaado kooxda baanta muusikada ee booliska Soomaaliyeed oo ahaa jiray oo aabeen ahaa jiray kooxda baanta muusikada Mansiiriga ayuu wada jiray kule baan aad waan u jeclaa inaan ka tirsanaado kooxda haddan waan ka tirsanahay oo waan ahay kooxda baanta muusikada Mansiir inaan noqon wariye waa jeclaa oo haddan waan ahay Soomaan waan ahay aan ku faraxsanahay waxaan jeclahay ilaa heerkay dambo nolosheeda inaan ka sii tirsanaado kooxda baanta muusikada ee booliska Soomaaliyeed heer sar inaan ilaa heer sar aan ka gaaro tan nolosheeda ka dhiman inaad ciidan noqotay ma aha hawl fudud balse Saacadiya waxay dadaal iyo juhdi dheeraad ah gelisay si ay uga mid noqon lahayd ciidanka Soomaaliyeed gaar ahaan baanda muusikada ka horay umka askarta ku biirayay waan la qoray waan xarooday tobaran u maray tobarkii ka soo baxay tobarka horta intaada galin ka hore waxaan albiri jiray anigoo shacab ah muusikada xarfaheeda marka anigoo ku jirno oo xarfaas aan baraneyna kala ciidanka anala tusay inaan group waxaan ahayn 33 qof oo dumar iyo rag ku jiraan halkii aan ku yeerina taliyaha ciidanka nala tusay aniga markaas u shaalay dhiibay u shiya taliyaha ciidanka uu arkay kadib waan xariyay tobar marnay tobarkii ka soo baxnay sidii ku shaqo galnay shaqadii halkii aan ka sii watay waxa weeye aan mutaqaana waxyaabaha su'aasha isweydiinta leh ayaa ah maxay tahay ujeedada ka dambeysa inuu dal yeesho ciidanka baanbeyda waa kan taliyaha oo ii sharaxay arrintaasi baanbey adan faafin kaasiyo waa horta qayb loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee lagu dhiirigeliya ama ay ku sameeyaan gaardi marka ciidanka ay gaardinayaan waa xafladaha markii ay jiraan munaasabadaha waaweyn sida kooda luuyo kaleento middeeda kaleento waxay caan ay ku yihiin astaanta qaranka calanka jamhuuriyadda Soomaaliya taliyaha ayaan ka wareystay bal waxa uu ka yaqaano Saacadiya oo uu yahay taliyaheeda Saacadiya Carabow Maxamed isalkeedii hore aabihii iyo iyada dhali ayaa wuxuu ka mid ahaa kooxda baanda muusikaal oo ka mid ahaa qaasatan barnaamijka hadda iyada usha aan ugu tababarni ayuu aabeed wada jiray marka
ciidankan waxay ku soo biirtay laba sano ka hor. Waxaan u tababarnay qaabka u shaas nidaamkeeda oo ah hoggaaminta ama xiriirinta muusikada. Marka iyadoo yarna haddii mataqaana waan baaqaani oo haddii aabeedana si gaar saaxiib u ahayn. qof kastaaba yaraantiisii wuxuu hamiga ku hayay ayuu jecel yahay inuu ka dhabeeyo marka uu hanaqaad noqdo. haddaba sidaas oo kale waxaa ka dhigan sacdiya iyada oo sidoo kale buuxisay kaalintii aabaheed allah u naxariistee. muusikada inaan ka tirsanaayo yaraanteeda weligeed jeclaay inaan ka tirsanaado waxaan ka tirsanaan jiraa aabahay saas aladigiisa isagoo marka tumi jiraan fiirso jira ku soo daawo jiray haddana kuleyba anaa ee soomaan koox baanti muusiga oo dhanka qaabilsan waan si yariya waan ku faraxsanaa ilaahay sare inaan ka gaaro. haddaba howlaha ugu badan ee qabato ayaan weydiiyey sacdiya carabo maxamed. xalfadaha ay jiraan markay madaxda meel isku imaanayso oo shir la leeyahay waan ka qayb galnaa waajibaadkiina ka soo gudanaa. marka kale shaqadaas aynan jirina xarunteena aan ku wax baranaa. haddaba qaab noocee ah ayay ku soo xusheen sacdiya maadaama uu la heli karayay cid kale oo hawshaasi qabata. horta waxaan ayada ah inta badanba waxaan waa iska calaf waay yacnii iyada qofka marka calafkiisa ah siilinkaas annaga ma leexi karno awood naga xoog badan oo xagga rabbaani ah ilaa iyadoo calafkeeda iga dhigi ayadaan u tababarni disansaha qofka siinba waxbaa lagu qaataa distansaha istaaga jooga ah ayaa qofka lagu qaataa. middeeda kale intana waxaan yani mataqaana aan ummaddana aan tusiyna ina haweenka wax kasta ay qaban karaan howl kasta ay qaban karaan. marka sidaasaan ugu doornay uguna doorbidnay inay mataqaana kooxda band musikaale inay u noqotaa maasiyeeri ama ulahaaye u noqotaa. kadib noqoshada horjoogaha muusikada sacdiya maxay ku heshay oo mudnaan ah? horta decembertii markaan decembertii hadda ahayd feestadii weyneed waxaan ciidanka booliiska soomaaliyeed waxa hogaaminayay waa aniga daad aragteen waa aniga hogaaminayay halkiibaa waxaa ku qaatay kormeer saddexaad kadibna waa taa iska helay oo xidigta aan ku qaatay oo haddaan ahay xidig sargaalad booliis. sacdi ayaa inoo sheegaysa inay tahay dhaxal hawshan ay hayso marka loo eego aabaheed oo ku tababaray ahaydna hamigeedii markii ay yarayd. haddana kuleyba waxaa isdhihi karaa dhaxal ahaan waxaad u qaaday adina u shabaada muusika aan ku soo baxay xirfadeeda marka intaan cimriga ka dhimi kuleyba aad baan u jeclaa inaan kasii tartanaado heer aan ka gaaro.
maadaama sacadiya tahay maanta gabar buuxisay kaalintii aabaheed waxa aan weydiiyey inay xog naga siiso wixii ay aabaheed carabo maxamed allah u naxariistee ka xasuusato abee horta wuxuu ahaa jiray kooxda maanta booliska booliska soomaaliyeed wuxuuna qaabilsanaa jiray maansiheriga usha hadda ani maanta aawado aabo xilligaas isagaa wada jiray maasha allah isagana heer seero ku gaaray inkastoo hadda oona nooleyn oo dhintay marka anigana kolabyaraanteeda waan jeclaa kooxda baanda muusikada booliska soomaaliyeed saasna aabbaa wadi jiray oo shaqadiis ayaa jirtay kadib anaa isku dayay inaan ka mid noqdo waana ka mid noqday booska shal oo taagnaayna maanta anaaba taagan oo mansiyeri ka ah taliyaha ayaan weydiiyey bal waxa uu ka xasuusto qaab shaqeedkii sacadiye aabaheed carabo maxamed ragga badan oo odayaasha aniga eeda da'da ah ee halkan joogo si fiican ay mataqaana iga warhayaa ninka isaga ah wuxuu ahaa yacni nin aad iyo aad yacni mataqaana insaan oo bini aadan u ah aad iyo aadna micnaha u abgaabnaa ee run ahaantiina aana cidna aana marna aan ku xadgudbaynin haba yaraatee muddo dheer oo aad iyo aad u dheer ayaan isla joognay muddadaas dheer ma jirto ama mas-uul meesha ee hortayna ka taliyey sida yacni markaa berigaa isaga ah taliyaha kooxda baambeyda allaha u naxariiste wuxuu ahaa jeneraal cabdikaahiye faarax oo ku maaca dheera harag shabeel marka waxaa kale intuu joogay macalimiin oo macalinka ugu weynaa muusikada soomaaliya markaa la yidhaahdo oo caan ah cabduw arwaax jimcaale allaha u naxariista ninkaa ama qof madaxna ma aysan isqabsanin yacni mataqaana ma aysan iska hor imaanin nin shaqadiisa yaqaano shaqadiisana ka adag asluubtiisa adaabtiisana aad iyo aad wanaagsan buu ahaa beed dadaalka dheeriga ee gashay sacadiya waxaa caddayn kaaga filan heerka ay u soo martay ka mid noqoshada ciidanka muusikada waatan deeqe maxamed oo ay saaxiibihii sacdiya inta badana iska agdhowaayeen sacdiya waadii horaa isnaqayne ilaa yaraanteene saaxiibbaan ahayn haddalan saa u joodna u joodna ciidanka booliskan galnay tababaraas u soo marnay muddo tababar waxaa ku jirna dhowr bilood aniga iyade hal meelaa ka wada kici jirna guryaha kasoo kaca iyada guryada kasoo kacee labadeeni hal mar waxaa aadi jirna beetiga sadaal saac toban saac markay ay tahay beetiga aadiyana laba saacna waa kasoo waa feelkaa soo geli jirna ana iyada tababaraa meesha kusoo wada marnay hamiga ciidan ayay ku kala duwan yihiin bulshadu balse sacadiya iyo saaxiibadeed waxay ku qaadatay waqti si ay uga mid noqdaan ciidanka muusikada iyaga oo markii dambe ka dhabeeyay hamigoodii ahaa ka mid noqoshada intaaba booliskaba iyo hamigaas aagalo hamigna ugu jiraba intaa shicib ahayn aan raadi jirnaba aadi jirin inaan qaranka noqono inaan booliska noqono aan jeclaan lahayn sacdiyoy maxaa sameynaa intee u kalnaa marki dambe xalaal taliyaha kheyr allaha siiye daduu qoraayey waxaa dhaana taliya mi aha aniga nagu tar waa loo baahayaa gabdho waa la qore sacdiye waxaa loo qaatay ushe ani waxaa laga qaatay gurbaanke maasha allah gurbaanke waa kasoo baxay sacdiyada kaalinteeda usha bay kasoo baxday
kasoo saacadii inay ku guuleysatay kamid ahaanshaha ciidanka ma yihiin kuwa ka nasiib badan inta kale ee raadinaysa fursadan marka qaar kooda dad badan ka nasiib badanabe si nasiib laha ku helna booliska si nasiib lahaan ku kalnay oo Ilaahay noo fudey barka ciidanka ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid aad u adag balse waxa ay noo sharaxaysaa sida ay u soo baxeen toobarkaas walaay hadda aniga markaan nala xareeynaa August ee ahayd bisha 8aad 3 bilood oo ku jirna oo waxa soo socotay festival December weelid oo booliska ee maran November aan laga bixi toobarka saa isku diyaarno December festival weelid festival waan marnay anigoo askar ee toobarka soo baxnay ciidanka muusikada ee loo yaqaan baanbeeda waa kuwa ugu badan ee munaasibadaha madaxdu joogto ka hor muuqda hadaba marka ay hawshaas ku jiraan waa sida dareenkoodu markale deeqan maxamed ayaa weydiyay hawshaas waxa aan ugu fudaatay in qaranka Bambiya aan noqono Bambiya madaxda madaxweynaha rais saaraha madaxda dalka kuwa ugu sareeya madaxweynaha ta ugu sareeya waa hoostadeena asaanka qaranka loo tuma salaanta la siina Saadiya ayaa talaahan u soo jeedinaysa hablaha Soomaaliyeed iyadoo oo ku boorinaysa inay ka mid noqdaan ciidanka inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed inay ku soo biiraan qasatan inay ku soo biiraan kooxda baadda muusika booliska Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan aan ku aan u baaqi lahaa habeenka Soomaaliyeed qof kasta rajay ayuu ka damacsan yahay noloshiisa taas oo lagu kala duwan yahay aragti ahaan sidaas oo ay tahayna Saadiya ayaan weydiiyay hamigeeda dhanka ciidanka ay ka leedahay waxa hadan ahay oo macna xidigla boolis xidigla boolis oo sargaalada inta inaan xidigteed inta koores duud weyn aan ku soo bixiyay hadana ila hadana duud weyn aan ku bixiyay ila gaashaal sare ila ay ka gaaro ila janan inaan ka gaaro mustaqbalka aad aan u jecelahay heerkaas inaan gaaro hadaba sidee tahay shucuurtoodu marka ay tumayaan heesta calanka wadnimada marmaraba soo ooyaabe saa u joode aan ooyaab marka arkay heeska qaranka la tumaayo wadnimada la garaacay marka arkaba ilmo ila imaaneysa sidee ayay u aragtaa inay ciidan ay hoggaamiyo u noqoto mase tahay waxay ku qanacsan tahay Saadiya ayaan markii la weydiiyay su'aashaas si fiican aad iyo aad ugu faraxsanahay qeyrad aad u weyn baa igalayso waa ku faraxsanahay ciidan inay hoggaamiyo hoggaamiyo u noqoto Chachap. Saadiya waxbarashadeedii kadib waxa ay ka mid noqotay ciidanka booliska iyadoo uu ahaa hamigeedii maadaama aabaheed Allah uu naxariistay uu ka mid ahaa isla ciidanka gaar ahaan kuwa Bambeyda
waxaan ku booqday gurigooda si aan xog dheeraada uga helo Sacdiya oo la ii sheegay inay tahay gabadh Haldoora. Waxaan ugu horreyn weydiiyey bal inay taariikhdeeda wax yar nooga taabato. Waxaan dhameeyey dugsiga Qur'aanka 2000 iyo 6dii. Iskoolkan kale waxaan dhameeyey 2000 iyo 11kii. Kadib 2011kii markaa dhameeyey kadib koleyba 2012kii waan guursaday oo gabadhaan aan dhalay. Waa dhashan sano si mareyso. Kadib markaa dhalay waxaan ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaasatan kooxda baandabuuska booliska Soomaaliyeed. Waxaan ka ahay kooxda baandabuuska xidigle oo sargaalad ah. Waxaan hoosheed ee tahay aan ku shaqo leeyahay xirfadda oo usha mansiyeeriga oo hagayso ciidanka baanbeeda booliska Soomaaliyeed. Kulib yaraanteeda waan jeclaa inaan ka tirsanaado kooxda baandabuuska booliska Soomaaliyeed oo ahaan jiray oo aabeen ahaan jiray kooxda baandabuuska mansiyeeriga ayuu wada jiray. Kulib waan aad waan u jeclaa inaan ka tirsanaado kooxda. Haddana waan ka tirsanahay oo waan ahay kooxda baandabuuska mansiyeer inaan noqdo wariye waa jeclaa oo haddana waan ahay Soomaan. Waan ahay aan ku faraxsanahay. Waxaan jeclahay ilaa heerkay dambo nolosheeda inaan ka sii tirsanaado kooxda baandabuuska booliska Soomaaliyeed. Heer sar inaan ilaa heer sar aan ka gaaro nolosheeda ka dhiman. Inaad ciidan noqotay maaha hawl fudud, balse Sacdiya waxay dadaal iyo juhdi dheeraad gelisay si ay uga mid noqon lahayd ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan baanda muusikada. Ka horay markaa askarta ku biirayay waan la qoray, waan xarooday tababar aan u maray, tababarkii ka soo baxay. Tababarka horta intaada galin ka hore waxaan albiri jiray anigoo shacab ah muusikada xarfaheeda. Marka anigu ku jirno oo xarfaas aan baranayna kala ciidanka anala tusay inaan group waxaan ahayn 33 qof oo dumar iyo rag ku jiraan. Halkii anigu ku yeerana taliyaha ciidanka anala tusay anigana markaas u shaalay dhiibay u shiya taliya ciidanka ugu arkay. Kadib waan xareeyay tobar marnay tobarkii ka soo baxnay sidii ku shaqo galnay. Shaqadeed halkii aan ka sii watay. Waxa weeye aan mutaqaana waxyaabaha su'aasha isweydiinta leh ayaa ah maxay tahay ujeedada ka dambaysa inuu dal yeesho ciidanka baanbeyda. Waa kan taliyaha oo ii sharaxaya arrintaasi. Baanbey adan faafin kaasiyo waa horta qayb loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee lagu dhiirigeliya ama ay ku sameeyaan gaardi marka ciidanka ay gaardinayaan. Waa xafladaha markii ay jiraan munaasabadaha waaweyn sida Covid New York kaleento middeeda kaleento waxay caan ay ku yihiin astaanta qaranka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taliyaha ayaan ka wareystay bal waxa uu ka yaqaano Sacdiya oo uu yahay taliyaheeda. Sacdiya Carabow Maxamed isalkeedii hore aabihii iyada dhali ayaa wuxuu ka mid ahaa kooxda baanda muusikaal oo ka mid ahaa qaasatan barnaamijka hadda iyada usha aan ugu tababarni ayuu aabeed wada jiray. Marka ciidankana waxay ku soo biirtay 2 sano ka hor waxaan u tababarnay qaabka ushaas nidaamkeeda oo ah hoggaaminta ama xiriirinta muusikada. Marka iyadoo yarna haddii mataqaana waan baaqaani oo haddii aabeed ama sigaar saaxiib u ahayn. Qof kastaaba yaraantiisii wuxuu hamiga ku hayay ayuu jecel yahay inuu ka dhabeeyo marka uu xanaaqad noqdo. Haddaba sidaas oo kale waxaa ka dhigan Sacdiya iyada oo sidoo kale buuxisay kaalintii aabaheed Allah u naxariistay.
waxaan ka tirsanaa jiraa abeehaysas alaadigiisa isagoo marka tumi jiraan fiirso jira ku soo daawo jira haddana kulay bacnaa ee soomaan koox baanta muusiga oo dhanka qaabilsan waan si yariga waan ku faraxsanaa ilaahay sare inaan ka gaaro. haddaba howlaha ugu badan ee qabato ayaan weydiiyey Sacadiya Carabo Maxamed. xalfadaha ay jiraan markay madaxda meel isku imaanayso oo shir la leeyahay waan ka qayb galnaa, waajibaadkiina ka soo gudanaa. Marka kale shaqadaas aan san jirina aan xarunteena aan ku wax baranaa. haddaba qaab noocee ah ayay ku soo xusheen Sacadiya maadaama uu la heli karayay cid kale oo hawshaasi qabata? Horta waxaan ayada ah inta badanba waxaan waa iska calaf way yani ma waxa iyada qofka marka calafkiisa isteelintaas annaga ma leexi karno awoodnaga xoog badan waa xagga rabbaani ah ilaahay iyadu calafkeeda iga dhigi ayadaan u tababarni distansaha qofka siiba waxba lagu qaataa distansaha istaaga jooga ah ayaa qofka lagu qaataa middeeda kale intana waxaan yani mataqaanaa aan ummadana aan tusiina inay haweenka wax kasta ay qaban karaan howl kasta ay qaban karaan marka sidaasaan ugu doornay uguna doorbidnay inay mataqaanaa kooxda band musikale inay u noqotaa maasiyeeri ama ulahaay u noqotaa. kadib noqoshada horjoogaha muusikada Sacadiya maxay ku heshay oo mudnaan ah? Horta Decembertii markaan Decembertii hadda ahayd festadii weyneed waxaan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa hoggaaminayay waa aniga dad Carabteen waa aniga hoggaaminayay halkii baa waxa ku qaatay kormeer saddexaad kadibna waa taa iska helay oo xidigta aan ku qaatay waa haddana ahay xidig sargaalad boolis. Sacadiya ayaa inoo sheegaysa inay tahay dhaxal hawshan ay hayso marka loo eego aabaheed oo ku tababaray ahaydna hamigeedii markii ay yarayd. haddana kulayba waxaa la dhihi karaa dhaxal ahaan waxaad u qaaday adina u shabaada muusika aan ku soo baxay xirfadeeda marka intaan cimri ay kadhim kulayba aad baan u jeclaa inaan kasii tartamaado heer aan ka gaaro. maadaama Sacadiya tahay maanta gabar buuxisay kaalintii aabaheed waxa aan weydiiyey inay xog naga siiso wixii ay aabaheed Carabo Maxamed Allah u naxariistay ka xasuusato. aabahe horta wuxuu ahaa jiray kooxda baanta muusikada booliska Soomaaliyeed wuxuuna qaabilsanaa jiray maansiiriga usha hadda ani maanta aawado aabo xilligaas isagaa wada jiray maasha allah isagana heer sare ku gaaray inkastoo hadda oona nooleyn oo dhintay marka anigana kulabyaalanteeda waan jeclaa kooxda baandiga muusikada booliska Soomaaliyeed saasna aabaa wada jiray oo shaqadiis aa jirtay kadib anaa isku dayay inaan ka mid noqdo waana ka mid noqday booska shal oo taagnaayna maanta
أنا بتاعن أمان سيري كأه تليها أيام ويدية بالوحا وكحصوصته قاب شقيت كي سعدية بهد عرب ومحمد رقب بضانا وضياشا نيجي إذا دادا يهل كان جوغو سفي عني متقانا يغورها يعني كايساقا وحو أها يعني نين آدي آدي يعني متقانا إيسان وابن آدن وح آدي آدن معنا وأبقابنا رون أهان تينا أنا عدنا أنا مرنا أن كحد كنت بينين هوا يراتي مدر دير أو آدي آدو دير أيان إسل جوغني مدر دير مجرطو أما مسؤول ماشى هرتين كتلي سيدا يعني مركا بيرجا السجعة تليها كواحدة بام بيدا الله أون حريست وحوها جنرال عبد كاي فارح وكم على رهارك شبال مركا وحا كلا أنتو جو معلمين ومعلمك هو هنا موسيقى ذا سومالي مركا لي هذا وعانا عدو أرواح جمع على الله أون حريست نكا أما قف ما إحنا ما إسقاب سنة يعني متقنا ما إس إسكور إيمان في شقدي سيقان وشقدي سنة كأذك أسلوب تيس أداب تيس أدي أدو نعكسه عابد. دلك ديرجة جش السعدية وها عطين كهقفلا هر كاي أصو مرتك من نقشة عيدا كموسي كذا واتن دقي محمد وأي صاحبه السعدية أنت بدنا إسك أجدوين. سعدي ولي ورأس نقينا إلا يرام تيني. صاحبان هن أنتن سا وجودنا وجودنا عيدن كبولس كالكلني توبر عصو صومرني ندو توبر وحاكو جرني لور بلوت أنا إيادة حال ملاك وذك عجنا نقولي لك سوكا إيادة قولي لك سوكا إيه نبديني حال مر حقادي جرنا بيتي صدال ساعة تمن ساعة مركيتهاي بيتي هذه أنا لبس عنو أكسو فعل كسوق اللي جرني أنا يده تو برا ماش كسوق هذا مرني. همیشه ایدن آیکو کل دویی هم برشلو، بلکه سعیه یه صاحب دیر وحیکو قاطع وقتی سعی کنم نقدان ایدن که موسیقی ده. یکم آمر که تن بکرده به یه همیگویی آها کمی نقشان. انتا با بولس کبی و همیاس اگر همین وجود با انتا شعب اهل اریادی جنبی، اری جنبی ناقرن کن نقطه، اینا بولس کن نقطه اجلال هن سعیوی محاسمی نه انتا اکل نه مرکت تن ب. حلال تليها غير الله سيء تدو قرأي حلال تليه مياها نقدر نوتر والوبه يا قبل والله قرأ سعدي وحلاقة أشة أني وحلاقة قربانك ما شاء الله قربانك وكصبح سعدي لك أنتي أشة كصبح كسكو سعدي إنا كقول ستكمل ده حنشها أيضا كا ميهن قوة النصيب بدن أنت كلا إيراد نيسا فرصة دن مركا قاركو دي تبدنا كنصيب بدن نامي سن نصيب لها كهل نبولسك سن نصيب لها نكو كلني أولاي نوفذي تو
tababarka ciidanka ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid aad u adag balse waxa ay noo sharaxaysaa sida ay u soo baxeen tababarkaas walaay hadda aniga markaan nala xareynay August ee ahayd bisha 8aad 3 bilood oo ku jirna oo waxa soo socotay festadii December weelid oo booliska ee maran December aan laga bixi tababarka saa isku diyaarno December festadii weelid festadii waan marnay anigoo askar ee tababarka soo baxnay ciidanka muusikada ee loo yaqaan baanbeyda waa kuwa ugu badan ee munaasabadaha madaxweynuhu joogto ka hor muuqda haddaba marka ay hawshaas ku jiraan waa sida dareenkoodu mar kale deeqan maxamed ayaa weydiiyay hawshaas waxaan ugu fudaatay in qaranka baanbeey aan noqono baanbeeyna madaxda madaxweynaha reesaraha madaxda dalka kuwa ugu sareeya madaxweynaha ugu sareeya waa hoostadeena asaanka qaranka loo tumaa سلام تلصينا بن بي ساسوان سعدية ayaa talaahan u soo jeedinaysa hablaha Soomaaliyeed iyadoo oo ku boorinaysa inay ka mid noqdaan ciidanka inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed inay ku soo biiraan qasatan inay ku soo biiraan kooxda baad muusika Soomaaliga booliska Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan aan ku aan u baaqi lahaa habeenka Soomaaliyeed qofka sarreeja ayuu ka damacsan yahay noloshiisa taas oo lagu kala duwan yahay aragti ahaan sidaas oo ay tahayna Sacadiya ayaan weydiiyay hamigeeda dhanka ciidanka ay ka leedahay waxa hadan ahay oo macnaa xidigla boolis xidigla boolis oo sargaalada inta inaan xidigteed inta koolis duud weyn aan ku soo bixiyay hadana ilaa hadana duud weyn aan ku bixiyay ilaa gaashaala sare ilaa ay ka gaaro ilaa janan inaan ka gaaro mustaqbalka aad aan u jecelahay heerkaas inaan gaaro haddaba sidee tahay shucuurtoodu marka ay tumayaan heesta calanka wadilmiya marmaraba soo ooyaabe saa u joode aab ooyaab marka arkay heeska qaranka la tumaayo wadilmiya la garaacay marka arkaba ilmo ilaa imaaneysa sidee ayay u aragtaa inay ciidan ay hoggaamiye u noqoto mase tahay waxay ku qanacsan tahay Sacdiya ayaan markii la weydiiyay su'aashaas si fiican aad iyo aad ugu faraxsanahay qeyrad aad u weyn baa igalayso waa ku faraxsanahay ciidan dhan inay hoggaamiye u noqoto